ተጋላይ የኦፕሬሽኑን ሁኔታ በሚመለከት በአንዳንድ ሚዲያዎች የተለያዩ አልዋልታዎች እየተነዙ ስለሆነ አሁን ያለውን ሁኔታ dowladda Itoobiya ayaa soo saartay war-saxaafadeed la xiriira xaaladda ka taagan gobolka waqooyiga ee dalkaas oo ay bil iyo dheeraad ka hor ciidamada militariga ee dalkaasi kala wareegeen kooxdii TPLF ee talada dalka Itoobiya muddada dheer haysay labadii sano ee u dambeysay ku jirtay diyaar garowga dagaal ee ka dhanka xukunka Abiy Ahmed markii 2018 isbeddello waaweyn ay ka curteen gudaha dalka Itoobiya kuwaas oo dhabaha u xaaray in qayr ka mid ah madaxda ugu sareysa TPLF hogaamiyaashooda iyo taageerayaashooda laga saaro talada dalka Itoobiya dad badan ayaa dadaal xoog la ku bixinayay in la joojiyo xiisadaas colaadeed laakiin ugu dambeyn dagaal qarxay bishii la soo dhaafay ee November ee sanadkii 2020 waxa uu kalifay in TPLF laga saaro gabi ahaanba gobolka isla markaana duurka dib loogu celiyo warka cusub ciidamada militariga ayaa soo saaray warbixin cusub oo ku saabsan xaaladda dagaalka gobolka waqooyiga General Tesfaye oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xubno ka tirsan ciidan tiro badan oo TPLF ay gacanta ku dhigan halka tiro kalena la burburiyay ama la dilay sida uu warbixinta ku sheegay warfidiyeenka dawladda oo la hadlay waxa uu sheegay inay qaadeen tallaabo culus oo ku wajahan TPLF macluumaadka ay baahisay militariga Itoobiya ka sokow warar madax bannaan oo la helay ayaa sheegay in dagaal culus uu ka dhacay magaalo 90 kiiloomitir u jirta magaalada Maqalle taasoo ah deegaan yar isla markaana u badan dadka Masiixiyiinta kaniisad ku taala ayaa la sheegay inuu ka dhacay weerarka ugu culus halkaas oo sida xoguhu ay sheegayaan dagaalkii ugu cuslaa tan iyo markii Maqalle la qabsaday uu ka dhacay goob la rumaysan yahay inay ku jiraan madaxda sare ee TPLF ayay ahayd sida ay macluumaadku cadeynayaan dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyay in weerarkaas ay ku dhinteen dawladda Itoobiya faahfaahin buuxda kama ay sabixin waxa ay sheegtay in qaar badan oo kamid ah kuwii deegaankaasi xukumayay gacanta lagu soo dhigay warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in ilaa iyo in ka badan 12 qof oo kamid ah xubnaha la raadinayay oo una kamid yahay ninkii hogaaminayay dagaalkii ama xasuuqii magaalada lagu magacaabay Mekhdara ee gobolkaasi Tigreega oo dad badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada lagu xasuuqay bilowgii dagaalkan inay ka mid yihiin dadka la qabtay waxa kale oo ku jira Cornel Alam Binyanig Abe Masha Girma Sion iyo Cornel Johannes Keyo waxa kale oo warbixinadu ay sheegayaan inay jiraan xubno badan oo ka mid ah golihii wasiirada ee TPLF oo gaaraya ilaa iyo 8 xubnood oo gacanta lagu dhigay laakiin macluumaadkaasi waa kuwa ay tabiyaan warbaahinta dawladda taabiciga u ah war-saxaafadeedka uu qabtay General Burhan Tesfaye waxa ka mid ah tallaabo isku dhafa oo ay qaadeen ciidamada militariga iyo booliiska ayay xubno badan oo isku dhiibeen TPLF laakiin kuwa isdhiibi waayay ayaa lagu burburiyay goobo ay ku sugnaayeen generaalkan military waxa uu hoosta ka xariiqay in xubno kale ay dhuumasho ku jiraan waxa uu iftiimiyay in hogaamintii dhimatay ee TPLF ay madaxa ka jartay kadibna ay aaseen waxa uu sheegay inay ku adkaatay inay kala gartaan dhammaan dadka kala duwan ee meydadkooda ay heleen tani waxa ay muujinaysaa in dagaalka waqooyiga Itoobiya uu wali yahay mid socda isla markaana dhinacyo kala duwan ay ku lug leeyihiin ma jirto faahfaahin xagga Tigreega ka timid warkii ugu dambeeyay TPLFna waxa uu ahaa inay ku jiraan dagaal culus oo ay doonayaan in dib ugu hantaan deegaanadooda macluumaadka iyo xogaha kala duwan ee dagaalka Itoobiya ayaa ahaa kuwa is soo taraya ama aad isku bedelaya muddooyinkii u dambeeyay የተገደሉ በርካታ ናቸው የተማረኩትም በርካቶች ናቸው አመራሮችም